bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qodobada warka caawa dalijir ugu waaweyn waxaana ka mid a wararkii ugu dambeeyey qabashada doorashada madaxweynaha soomaaliya guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo kulan la yeeshay danjiraha imaaraadka carabta dowladda soomaaliya codsi u dirtay hay-adda i m f golaha ammaanka qaramada midoobe si kul uga hadlay weerarka al-shabaab ee ceel baraf intaasi waxaa ahayn qodobada warka ugu waaweynaa haatanna warkii oo faahfaahsan waxaana caawa xarunta raadiyo dalijir ee garowa idinka soo warramaya anigoo ah cabdishukuur muxiidiin cabdulqaadir cabdishukuur sunni gaagaab guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha tobnaad ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay ee diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya waxaana lagu wadaa in maalinta beri ah ay si rasmi ah u bilaabato qabashada codsiyada musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya guddigan ayaa khamiistii ku dhawaaqay jadwalka doorashada madaxweynaha waxaana maalinta doorashada lagu asteeyey 15-ka bisha aynu ku jirna ee may diiwaangelinta musharaxiinta oo ku eg 10-ka bisha oo maalinta talaadada ah ayaa la filayaa in ka badan 20 musharax uu ku jiro madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay iska diiwaangeliyaan guddiga doorashada hadaljeedinta musharaxiinta isdiiwaangeliya ayaa sida ku xusan jadwalka doorashada madaxweynaha tobnaad ee soomaaliya waxay noqon doontaa maalmaha 11-aad iyo 12-aad ee bisha saraakiisha amniga ayaa sidoo kale ku howlan sugidda amniga doorashada iyadoo 3-dii bisha uu guddoomiyaha golaha shacabka sheekh Qaadir Madoobe kulan uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida uu uga digay inay ku milmaan siyaasadda amniga doorashadana ay kaga amar qaadanayaan guddoomiyaha golaha shacabka inta lagu jiro marxaladda kala guurka ilaa dalku ka yeelanayo madaxweyne sida lagu sheegay qoraal la soo dhigay barta golaha shacabka uu ku leeyahay facebook dhinaca kale khilaaf ayaa weli ka taagan 16-ka xildhibaan ee gobolka gedo waxaana la filayaa in guddoomiyaha golaha shacabka sheekh Qaadir Madoobe uu go-aan rasmi ah ka soo saaro guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sheekh Qaadir Maxamed Nuur sheekh Qaadir Madoobe ayaa maanta hoygiisa muqdisho ku qaabilay maxamed axmed cusmaan oo ah safiirka dalka imaaraadka carabta u fadhiya soomaaliya guddoomiyaha ayaa safiirka ka guddoomiyay hambalyo uga siday dalkiisa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee 12-aad guddoomiyaha ayaa danjiraha imaaraadka carabta kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed ee ay dalka ka wado dowladda imaaraadka carabta sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya weli waxaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal warkii fiidnimo dowladda soomaaliya ayaa si rasmi uga codsatay hay-adda lacagta adduunka ee i m f inay dib u dhigto barnaamijka ay dib ugu eegayso dhaqaalaha soomaaliya ee ku eg 17-ka bisha May 2020 warqadda codsiga ah ee kasoo baxday dowladda soomaaliya waxaa si wada jira u saxiixay wasiirka maaliyad cabdiraxmaan ducaale beyle iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee soomaaliya cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi dowladda soomaaliya ayaa codsatay in 3 bilood lagu kordhiyo barnaamijka ay wado hay-adda lacagta adduunka ee i m f isla markaana la gaarsiiyo 17-ka bisha August 2020 codsiga dib u dhigidda barnaamijkan ayaa dowladdu ku sheegtay inuu la xiriiro dib u dhaca hareeyay doorashada dalka oo saameyn ku yeeshay shaqooyin badan oo la qaban lahaa golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa si kul uga cambaareeyay weerarkii uu al-shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada midowda afrika ee soomaaliya ee atmis ay ku leeyihiin deegaanka ceel baraf oo ku taala gobolka shabeellada dhexe halkaas oo ay ku dileen al-shabaab ilaa 30 askari oo u dhashay dalka burundi war-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha golaha ammaanka qaramada midoobe ayaa tacsi u diray eheladii iyo dadkii ku nafweeyey weerarkaas gaar ahaana dowladda iyo shacabka dalka burundi waxayna u rajeeyeen caafimaad deg deg ah xubnaha uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaas golaha ammaanka qaramada midoobe ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin dadaalada ay wadaan dowladda federaalka ee soomaaliya iyo ciidamada atmis ee ay ku doonayaan inay kaga hortagaan khataraha ururka al-shabaab golaha ammaanka ayaa si gaara u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha ilaa hadda laga gaadhay soomaaliya iyo weliba kor u qaadista taageerada loo fidiyey ciidamada amniga soomaaliya iyo kuwa atmis haatanna deegaanada gobolka bari odayaasha deegaanka timirshe ayaa ka cabanaya biyola-aan baahsan oo ka taagan deegaankaas waxayna sidoo kale eedeyn u soo jeediyeen maamulka degmada isku shuban ee gobolka bari oday cabdulaahi shire yuusuf
ayaa ka hadlay abaarta ka jirta deegaanka Temirshe ee degmada Isku Shuban. Waxaan uga cabanaynaa haraad abaar jiilaal aada noo saamaysay oonku ugu madax yahay. Waa garta. Waxaanu ka cabanaynaa cabasha ballaaran ka soo jeedinaynaa maamulka Isku Shuban oo deegaanka Temirshe hoos tago oo biyihii ugu dambeeyey oo hadda gargaarka la qaybinayo oo deegaankan aan anagu magaaladaan joogno bal xoola ahaan joogno hawa iska dhinteene dadka raadu baqtee ceel beel ahaan jiray ceelka saddex bilood ka dibnaa hadalkani oo ujeedkiisu haddaan nagu disayntaa wey haddii adiga meel madaxda laga dhigo ay farax badan leedahay beelaha ugu badbadan oo ugu culus oo degmada ka mid ah ama se cid kasta oo degmada xaq u leh in wax loo qaybiyo cid walbii waxa ay mudantahay la siiyo baa adiga mas-uuliyaddaad haysaa markaa waajibkeedu yahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii fiidnimo oo idinka imaanaya garowe, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Sunni Gaagab. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.